fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Habeen wanaagsan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal meel waliba oo caawa caalamka ka joogtaan, ku soo dhawaada caawa iyo ciyaarihii. Qodob badan baa noo soo socdaan, ku soo qaadan doonaa caawa ciyaaraha oo ay ku jiraan kaliibs ugu ciyaartooga ciyaarihii maanta la ciyaaray Messi oo wax badan ka fogaaday maanta in kabtiisa lagula dagaalo. Inbaba waxa la yiraahdaa awooday soo qabo Messi oo wax kaleeyay galabta, iyo waliba Real Madrid oo ceeb ku baxday xilli ciyaareedka. Gareth Bale oo loo sameeyay waayey macsalaamo, iyo qodobo kale oo ku soo qaadan doonaa Captain Company oo Man City isaga tagay 11 sano kadib, iyo kooxda uu ku biiray oo tababare iyo ciyaaryahan buu ka noqon doono. Iyo arrimo kale oo cajiib ayaan ku soo qaadan doonaa caawa ciyaaraha oo ku saabsan suuqa kala iibsiga ciyaartooga kooxda Manchester United, Erdogan iyo Ozil oo mar kale kulmay. Ilaa hadda Ozil wuxuu ku dhex jiraa fadeexada ku aadan siyaasad dhexda ka galayo oo uu la kulmayo nimanka siyaasadda ugu waaweyn ee caalamka. Iyo qodobo kale baan ku soo qaadan doonaa caawa ciyaaraha bal warkii oo faahfaahsan. Arrimaha Leo iyo galabtu waanu soo qaadan doonaa, iyo Messi odagu galabtu waa ka iyo kota gool kor u dhaafay xilli ciyaareedkan. Odagu xilli ciyaareed fiican buu qaatay, laakiin Barcelona baa ku ciyaartayo maradu ka riday. Waa nin hadduu isagu ka jiifayo waana shaqaysaninne. Akhbaaraadka baa noo socda iyo ceebta ku dhacday Madrid oo Real Madrid ceeb caleeg bay xilli ciyaareedka ku soo gabagabeeyeen. Warka baan eegi doonaa. Haddaba wararka ugu waaweyn caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah Real Madrid ciyaartoogooda Gareth Bale maanta waa loo diiday in kulankii ugu dambeeyay lagu macsalaamayo Santiago Bernabeu, iyadoo Madrid looga badiyay 2 gool iyo eber. Ayaa waxaa laislahaa Bale maanta ayaa lagu macsalaamaynayaa Bernabeu, wuxuu heli doonaa fursad uu taageerayaasha ku macsalaamayo, laakiin fursadda waxaa u diiday Master Zidane. Keedka ayaa lagu soo bilaabay maalintii ugu dambeysay ee Madrid uu macsalaamayn lahaa. Haddana waxaa laislahaa badal buu ku soo gali doonaa, xitaa badalka waa loo diidayo inuu maanta badalka xataa ku soo galo. Zidane iyo Bale meel xun bay ka kala maraysaayo. Zidane marna ma jeclayn asagu taageero umaan u hayn ba. Zidane ninka kanu il yiraahdo Gareth Bale weligii ma jeclayn inuu kooxdan kubadda cagta Real Madrid uu sii joogo Master Gareth Bale. Waxaana shalay isku dhacay ninka la yiraahdo Florentino Perez iyo waliba waa madaxweynaha kooxda Zidane. Zidane wuxuu Perez u sheegay warniyahu Perez baa yiri, kooxda anigu ii madax banaanay, Bale saf iyo Bale uu cimaamad iyo ma jirto leh, yacni waxa uu diidayaa arrimaha kooxda lama soo faragishan karit baa lagu yiri ninka la yiraahdo Florentino Perez. Haddii ay noqoto ciyaaryahan la soo iibsanayo, anagu baa tilmaamanaya ragga aan soo iibsanayo, aniga baa dooranaya ciyaaryahanada aan soo iibsanayo, ciyaaryahanada aan safayna aniga baa dooranaya. Yacni waxa la sidayay madaxweynaha Real Madrid wuxuu aad u rabaa in uu ciyaaro la ciyaarsiiyo Master Gareth Bale, taasna waxa ay keentay in Zidane uu aad arrinka ugu dhiidhiyo uu diido. Maxaa yeelay Zidane ma jecla ninkan Bale ah, maantana Bale wuu u diiday inuu ciyaaro. Kawana ar Zidane, Zidane maanta Bale ku adkeeyay, iyadoon ognahay Bale inuu Madrid wax badan la soo qabsaday. Haddana looma cimaamadin maanta maadaama uu baxayo, xataa laismarin odagu waaba socoyaaye, bal maanta ugu dambeysa loo cimaamada lama dhino, xataa lama safin. Markii ciyaartu dhamaatayna waxaa la arkay Bale oo caraysano qolkaba isaga sii baxay isagoo aad u caraysan. Waxaana jirtay inuu ragga shaqaalaha qaarkood macsalaamay uu kooxda qolka tunnelkan hore uu ka daadagay uu ka baxay. Zidane oo shir jiraayd qabtay markii ciyaartu soo dhamaatay ayaa wuxuu yiri, xitaa haddii maanta laysiin lahaa fursad afar bedelan ciyaarta ku soo gelin lahaa, Bale ma soo gelin lahayn buu yiri. Marka waxaa dareemaysaa Zidane iyo Bale meel xun bay ka taagan tahayo, labadu mid baa baxaya, sida ugu badan tahayna Bale baa bixi doona. Ninkan Bale waxaa dabada ka riixayo, yacni taageeroon u ah madaxweynaha Real Madrid baa taageeroon u ahoo. Shalina Zidane wuxuu yiri, haddaad rabto inaan kooxdan ku joogo amaradeeda ha socdaa layiri. Oo Perez baa loo sheegay wariyaha Perezow, ma rabta inaan kooxdan kuu sii maamulo, amaradu waa inay socdaan. Ragga la soo gadanaya anaa soo gadanaya, anaa raba, anaa ku dhawaaqanaya, anaa magacaawanaya, kuma ciyaarayna anaa safanaya, haddaad awooddaas aanu lahaynna anuu kooxdu baan kaga tagayaa baa layidhi. Marka Bale Zidane meel xun bay may ka maraysaayo, ninkii dhammaa ee aan maanta loo cimaamadin ee aan la macsalaamayn. Xataa wuxuu yiri Zidane, marka ciyaartu soo dhammaatay, haddii aan haysan lahaa afar bedel, xitaa Bale ma soo geli lahayn garoonkuu leeyahay. Marka waxaad dareemaysaa Bale si xun buu ku baxaya isaguna Madrid waxaa lagu yaqaanaa lajentido inaanu loogu cimaamadinoo waqtiga xataa quruxdu badan ay la qaateen inaanu cimaamada lagu tuuri maalinkay baxayaan. Waan ragnay siduu Cristiano Ronaldo ku tagay, waan ragnay siduu Casillas ku tagay, waan ragnay siduu Raul ku tagay, kanuna meeshii uu marayaa. Gareth Bale ayaana waqtigiisa Real Madrid u ciyaaray 201 ciyaarood, waxaana u dhaliyay 102 gool, isagoo 64 gool caawiyay, waxaana la qaaday 13 koob oo waaweyn oo Champions League uu ku jiro.
marka Bale waa ka sida ayuu maanta ku waayay kooxda kubadda cagta Real Madrid oo macsalaamadii ugu dambeeyayna waa uu ku waayay taageerayaasha kooxdiisa oo islaa maanta ku macsalaamayaano wararka lagu mimisan caawa ciyaaraha waxa kamida Captain Kompany ayaa ka tagay Man City 17 sano la joogay kadib markuu shalay la qaaday koobkii saddexaad ee taariikhiga galay ee Man City isku wada urursaday saddexda koob hadda maanta go'aan yaab la soo baxayo waxay Man City ku dhawaaqday inuu ninkii kooxda ka tagay 17 sano kooxda la joogay waxaanu ku biiray hadda la cadeeyay kooxdiisii hore ee Anderlecht oo yaraantii u soo ciyaari jiray waxaan under lagu soo ciyaari jiray 2000 ilaa 2006 waxaanu kooxdan ka noqon doonaa macalin iyo ciyaartoy soo noqon doonaayo macalin uu noqonayaa ciyaareen uu noqonayaa uu ciyaarayaa macalin buu noqonayaa marka xilkaas baa laga siiyay kooxdiisii hore Anderlecht oo waqti uu soo ciyaari jiray waqtiga City 12 koob ayaa la sheegay inuu gacanta ku dhigayo 17 sano la joogayo marka Kompany waa ka tagay Man City waxaana uu ku biiray kooxda wadankiisa Belgium-ka ee Anderlecht oo uu tababaray ciyaartoy baa isu noqon doono mar la weydiiyey Kompany hadii uu ku dhawaaqi karo ciyaarahanadii 17ka ugu fiicnaa uu ka soo garab ciyaaray wuxuu cadeeyay inuu garagii ugu soo fiicnaa ee Man City kaga soo garab ciyaaray wuxuu xushtay goolka uu xushay Joe Hart oo waqti isla soo shaqeeyeen Stones iyo Kompany oo difaaca dhex u xushay Sabaleti Klich oo dambeed ka midig iyo bidix u xushay khadka dhex u xushay De Bruyne Yaya Toure iyo David Silva weerarkana wuxuu xushay Sterling Aguero iyo Tevez wuxuu ku tilmaamay kuwa ka inayeen 17kii ciyaarahan ugu fiicnaa uu ka soo garab ciyaaray hadii uu Kompany sidaa ugu tagay Man City Man City waxay u baahan tahay inay raadiso difaac adag oo ay sanadka dambe isku adkeeyaan waxay hadda Man City u qatar badan tahay oo loo kariil ayaa waxay tahay waxay haystaan Kate fiican iyo ciyaariyahan line up oo ciyaaraya Pep Guardiola waa akhlilow kuwa fadhina waa qatar kuwa ciyaarina waa qatar raggaas inuu hadda xalistaa laga yaaba ayuu u baahan yahay Guardiola raggan qaar hadda way caraysiin saano kale inuu buxuu rabaa gondogan oo kale inuu buxuu rabaa Kompany waa ka ay tagay otomaatig ragga qaar City micnaha waxay sanadahan ku ficneyd labada sano ku ficneyd waxay haysatay ciyaarihan isku qanacsan kaydka iyo kayd fiican iyo rag leen aboo ciyaaray bay qabeen aqligiisu uu ku maareeyay Guardiola laakiin haddana wali wuxuu u baahan yahay inuu aqligiisu ku maareysto uu ciyaareedo iska babar yuuro wareeyay ciimaamadan iyo sanadkan ila si joog u yiraado maxay ilaa hadhow mid baa ka dhaawacmaya mid hadda mid City ka dhaawac mid ka dhaawacmo mid kale fiican baa u jooga haddaba hadii Kompany uu kooxda ka tagay Man City waxay bedelkiisu raadin doontaa laba nin oo aad u qatar badan waxay warar ku leeyihiin inay doonan ciyaartoyga Harry Maguire oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Leicester City iyo waliba De Ligt oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Ajax bartelmeedkooda labada nin bay noqonayaan waa De Ligt iyo ninka yiraahdo Harry Maguire bay noqon doonaan ragga uu ninka kanu nimanka kanu Man City isku soo adkeyn doonaa warar ayaa sheegaya Manchester United weli inay doonayso ciyaaryahanka dambeed ka midig ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee ninka yiraahdo Bayche waa ninka lagu magacaabo Muniye oo u dhashay wadanka Belgium-ka ninkan ay doonayaan kubadda Champions ka Valencia mar la weydiiyey Muniya hadduu Manchester United ku biiri doono ayuu sheegay inaan wali ilaa hadda waxba aan kala ogeyn halka uu xagaaga dambe ka ciyaari doono hadii kalaba yaacni inuu Manchester u ciyaari doono inaan u ciyaari doonin buu ninkan u cadeeyay laakiin waxa la fahansan yahay Manchester United inay aad u xiiseeyeen ciyaartoyga Muniya oo nin Belgium oo qatar badana booska Valencia waa nin runtii bedeli karaya maanta mar kale haddana waxaa la soo warinayaa inay kulmeen madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo waliba xiddiga Arsenal ee Mesut Ozil waddanka Jarmalka ayaa ciyaaraha xulkiisu ka reebay oo yacni khalaasa weyn uu kala kulmay taageerayaasha waddanka Jarmalka in mar hore uu Ozil la kulmay ninka Erdogan ah arrinkaas dartid baana xulka dalkiisa Jarmalka u mucaaradeen ninkan Mesut Ozil waxaana loo arkay Ozil inuu siyaasada faraha la galayo oo uu madaxweynaha Turkiga ku taageeray doorashadii dhaweyd isaga iyo Gundogan baa sawir la galay marka Ozil waxa hadda kor lagu soo eedeeyay in uu siyaasada faraha la galayo oo uu Erdogan ku taageerayo doorashada waddanka uu Turkiga u galayo sidaas daraadeed mar kale bay haddana kulmeen waxaa la ogyahay Ozil uu ka fariistay ciyaarihii waddankiisa ee Jarmalka inuu ciyaaruhu ka fariistay Turkiga waddan asal ahaan uu ka soo jeeday dhalasho ahaan uu ka soo jeeday Ozil mar kale ayaa la sheegay in Istanbul isku arkeen gacalisada Ozil oo Ozil iyo gacalisadiisaba waxay bishan Ramadaan dhexdeedaba anfur la qaateen ra'iisul wasaare waa madaxweynaha waddankan Turkiga ee Recep Tayyip Erdogan ilaa hadda waxa uu la kulmayaa ninka Ozil Arsenal u ciyaara in uu isku dhex qasayo kubadda cagta iyo siyaasadda Ozil wuxuu hadda ka hor cadeeyay in Turkiga in Turkiga uu dhalasho ahaan ka soo jeedo Jarmalkana uu u dhashay marka wuxuu cadeeyay hooyada wuxuu ugu dardaarmay si wiiri in familka la xiriiriyo haddii ugu nacaysan ama ugu naca Turki waa dadkayga waana xirinayaa wiiri habarta marxaleen wuxuu ugu tiri wiiri Turki xiriiri ehelkaaga iyo qaraabadaada weeyaanba hadda xurka Jarmalka ma ciyaaro laakiin ninkan waxa aad loogu eedeeyaa maxaa siyaasada ku gelinaya war maxaad kabtan banooniga inta u siibtood kab siyaasadeed u gishanaysa sida maxamed qadar wuxuu yiraahdaa anigu kab siyaasadeed ma rabo aniga kabtan banooniga igu filan anigu kab siyaasadeed ma rabo mana ii keeni kartiin mana gishanayo kabtan soo iga weynta aniga kab siyaasad anigu maba gishan karaba kabtan banooniga igu filan aniga kabtan maqaarka la ariyay igu filan
كان اسك قلقلينا ان كن راحيسنينا وحنا وقبصنايا مالها بحا كو غلينيا بوق بوق يا سياسات اي كانوا يكبلوا با مرق اوزيل لو حلا كان لا يحي كابتن سياسات اسك سيبو وري هي كابتن بروي كو يكاو اوزيل يا مركل رزو مدحوينها تركيا اردوغان ايا مركل كلمي iyagoo bisha Ramadaan kulan wada qaatayo halka ku afrayo waa la yaabay yahay markana waa Barcelona iyo La Liga maanta Barcelona ah wala laba gool iyo laba gool bay gashay Messi laba gool buu dhaliyo taas waxa ka dhigantay Messi uu hadda 4 gool ka sareeyo ninka ku soo xiga ee Mbappe kale Mbappe uu hadda 4 gool dhaliso waa soo qaban kareysa Messi marka Messi maanta waa ka carray ninka Mbappe aha laba gool buu ugu dhaliyo gool hayo inta loogu dhex bixiyo oo uu si qurxoon u dhaafiyo marka laba loo dhigayo si fiican u marayo Allah gaabka kan waa wax kale marka Barcelona iyo Messi galabtu laba iyo laba bay galeen horyaalku waa soo gabagabowayo Messi ayaana ku guulay istay markiisii lixaad abaalmarinta goolinta La Liga ninka ugu goolasho badan La Liga uu ku guuleystay xilli ciyaareedka wuxuu dhaliyay 36 gool buu dhaliyo horyaalka La Liga waana markii lixaad taariikhdu isku guuleysanayo goolinta horyaalka wadanka Spain marka Messi waa ka hayay galabtu aad u wax kale iyo hadaba Leo waxa uu joogaa xilli ciyaareedka karu 36 gool ayuu ka dhaliyay horyaalka kan ee La Liga waxaani taas ka dhigantahay ومركي شناد ايه تاريخ دا او ميسي كدلنا يلا ليغا واحكا بادن حل عيارت كي صدري شان قول توسالة هان لما كنت ميكوي ويحو كدل لكوتن قول ار بريغي واح لغا قبان كريو واميت كان لما كنت ميكوي ميقو كدل ويلالك متغانا horyaal kii dhama ayaa wuxuu laba kutub ku wuxuu ka dhaliyay konton gool ka daray waas wax laga qaban karo laba kutub labadii wuxuu ka dhaliyay 46 gool laba kutub 4 wuxuu ka dhaliyay 43 gool laba kutub 6 wuxuu ka dhaliyay 37 gool xilli ciyaareedkan waa ka sii maraya 36 gool marka Messi sidaas ayuu ku qaaday kabta goolinta La Liga hore sidoo kale waxa uu u qaaday amaba la si cad iska cadeyn u qaaday guuleysiga kabta goolinta Champions League laba kab meesha ay ku taala 4 gool buu hadda ka sare Mbappe Mbappe halkuu laba u dhiman hadii Mbappe 4 gool u dhali waayna Messi baa ku guuleysanaya kabtii saddexaad xilli ciyaareedko marka oodagu isku darsanay sanadkan kabta goolinta La Liga tan Champions League iyo tan Europe oo dhan marka laba kab way iska xaqiiqsan tahay oo Champions League 12 gool wax soo dhow ma laha hadda ku soo qaban karaya La Liga waa ka 36 gool ku qaaday goolintiisa laba kab hadda uu cadahay kabta kalena way iska cadayo 4 gool Mbappe hadii ku raadiyaan xataa ugu yaraan saddex waa dhalin kara war xunugaas duu rabana waa Neymar iyo ku xaabinayaan baaska hadday rabaan waa soo shaashaabaya ma warki doona hadii Mbappe uu Messi bareejay hadaan u bareejeyno hadii Mbappe 32 gool u leeyahay Messi wuxuu leeyahay 36 gool oo 4 gool buu ka sareeyaa marka Messi xilli ciyaareedkan odagu waa shaqeystayo wuxuu dhaliyay xilli ciyaareedka kanu tartamada oo dhan konton gool ayuu dhaliyay ninka gaaban ee Messi odagu xilli ciyaareed fiican buu qaatay mooyaane Barcelona marada kariday mooyaane odagu xilli ciyaareed fiican buu qaatay war fiiri saddex kab ayuu ku guuleysanaya lagu daray konton gool oo meel ah laba koob oo meel ah maajig wax kale buu ahaa xilli ciyaareedka karo Barcelonada maskiinta ah tacbaanta ah un baa ku xariirta mooyaane odagu waa wax kale habeenku ay isagu ka jaban tahay maba jiraba ninka kale kooxda uu sii wadi kara ma jirto arkan kooxda waa dhigiisii dhacaanka hoos waa cuneenba maajig konton gool buu xilliyeedka ku soo xiray goolintii La Liga uu galabtu sidaa buu gacanta ugu dhigay waana markii sii lixaad uu ku guuleysanayo madam maanta Madrid laga bariyay laga badiyay oo Bernabeu lagu badiyay wax looga badiyay garoonka Bernabeu waxa ka badisay kooxda Real Betis ogow Real Betis waa kooxda kaliya xilli ciyaareedkan La Liga garoomadoodu ku soo garaacday labada koox ugu weyn Spain ee Barcelona iyo Real Madrid oo Camp Nou Bernabeu ku soo garaaceen Barcelona bay garoonkoodu tageen 4 iyo 3 Barcelona lagu soo garaacay maanta Bernabeu buu ay tageen 2 baa lagu soo garaacay Madrid waa kooxda khura Betis ee xilli ciyaareedkan garoomadoodu ku soo garaacday Barcelona iyo Real Madrid ba ogowna Real Madrid xilli ciyaareedkan tacbaan bay ahayd oo jugta lagu hayo waan arki doonaa waxa kaga dambe sameeyaano xilli ciyaareedkan Madrid waxa la garaacay 38 ciyaarood horyaalka waxa la garaacay 12 jeer oo kamida 12 kulan ba horyaalka la garaacay markii ugu dambeysay yaani markii ugu dambeysay Real Madrid 12 kulan la garaacay xilli ciyaareed gudii horyaalka Spain waxa ugu dambeysay 1973-74 sidoo kale master konton gool aliyo Messi waxay ahayd maanta markii lixaad uu xilli ciyaareed ku dhalinaya konton gool oo waa markii lixaad taariikhda Messi xilli ciyaareedka uu tartamada dhan ka dhaliyo konton gool iyo wax ka badan laba kutubkii wuxuu ka dhaliyay 3 gool laba kutubkii wuxuu dhaliyay tartamada dhan 3 gool laba kutubkii wuxuu dhaliyay 6 gool laba kutubkii 4 wuxuu dhaliyay 18 gool laba kutubkii 6 wuxuu dhaliyay 14 gool laba kutubkii 7 wuxuu dhaliyay konton gool banooniga dargasaana war waxana mishaar la siiyaa mooyaane war banooniga dadkan oo kala daacad weh dadkan mishaarka ku beela dadkan oo kulba lacag la iska siiyaa mooyaane waxan kale wax ma tarayaan war fiiri nin kontan 67 ku dhalay sanadkii maxaa wa argaab ku dhib badnaaye markii lixaad buu xilli ciyaareedkan dhaliyay kontan gool xirfadiisa iyo ka badan oo gool waxaaba ku jirta maruu 7 ulax dhaliyay 3 iyo maruu 6 dhaliyaba gaabka ma lagu waxan ka goynayna